بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول بعد يوتيوب شانل علمي أونلاين أكاديمي وحين كترنا كورس كني مانيجمنتكا وينو دوام بلوني كورس كان انتينو كترنا نبوغا ان راعنا وبوغا مانيجمنتكا يو قري روبينز يو كولتر labada qoraaweye buuggani waa lix qaybood. Qaybta aynu ku jirnaa waa introductionkii, part 1-kii, gaar ahaan chapter 1-kii aynu ku jirnaa. Cashirka maanta aynu qaadanayna waa cashirka 12-aad ee chapter 1, waa cashirka inoo ugu dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo ee aynu ku soo khatimayno chapterkeennii 1-aad ee introduction to management. Almost qaybihii uu ka koobnaa chapterkan iyo waxyaalihii uu ka hadlayay waynu soo wada aragnay. Waxaynu aragnay who are managers, what's management, what do managers do, what is an organization, iyo why study management. Okay, marka waxaweye maanta waynu soo gabagabaynaynaa cashirkeenan. Who managers are and where they work? Chapter-kan waxaynu ku baranay su'aasha who are managers? Managers who are you? And where they work? Yaxay ka shaqeeyaan? Waxaynu managers ku coordinate and oversee the work of other people so that organizational goals can be accomplished. Managers ku waxay coordinate kareen oo oversee kareen shaqada ay qabanayaan dadka kale si marka organizational goals-ka loo gaaro. Then managerial employee work directly on a job or task. Dadkan aan iyagu maamulka ahayn oo nan managerialka oo employee iyagu shaqooyinkii qabanaya and have no one reporting to them. Iyaga cidin uma soo report gareyso, waa nan manager wax report iyagu ma helaan. Waa dadkan cumaalka ama shaqaalaha aynu dhahno. Maamuluhuna waa ciddan shaqaalaha ciddii maamulaysa weeye. Marka maamulaha report ka helay in traditional structural organizations, traditional structural organizations, organizationska leh structurekii traditionalka ahaa ee kala sarreynta iyo departmentada iyo sectionska iyo leverage managementiga lahaa, managers can benefit, can be, waxay noqon karaan marka halkaas waa first line, middle or top. Macnaha traditional structural organizations waxay leeyihiin first line iyo middle iyo top ay leeyihin. Macnaha kala sarreyn baa jira ama hierarchy of management baa jira. Managers work in organizations which is deliberate. Managers waxay ka shaqeeyaan organizations, organizations group of people, waa dad koox wada shaqeynaysa. They are working together. Organization ka dad maqasho waa dad baa laga hadlaya. Organization kaasi which is a deliberate arrangement, si bareera ama kasa ayaa loo qaabeeyey, loo nidaamiyey of people dadka to accomplish some specific purpose. Maana organization hadaad aragto waa inuu jiraa marka structure, waa inuu jiraa meesha, waa inuu jiraa nidaam iyo qaab dadkan loo habeeyey, waa inuu jiraa. Organizations have three characteristics. They have distinct purpose. Organizations waa inay ujeedo yeeshaan. They are composed of people, dad bay ka kooban yihiin, and have a deliberate structure. Structure qaab dhismeedna way leeyihiin, loo sameeyey oo yacni aan automatic ahayn, waa loo qastay. Why managers are important to organizations? Waxaynu kaloo ku soo barinay chapter-kan maxay managersku muhiim ugu yihiin shirkadaha ama hay-adaha. Organizations need their managerial skills and ability in certain complex and chaotic times. Organizations waxay u baahan yihiin dadka managerska skills-kooda iyo ability-kooda because waxaa jira uncertainty, complex, chaotic times. Waqtigani waxaa jira fowdo, arrimuhu waa kala degyihiin, waxyaalo aan la hubin baa jira. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay cid arrimahaasi shirkadaha
kabadbaadiso oo la dabaalato. Second, managers are critical to getting things done in organization. Marka managers jiraan had iyo goor, waxay ku adag yihiin in hawshu shaqeyso, macnaha in kambanigu shaqeeyo. Haddii aanad critical ahayn, critical yacni waa inay kaalniye tahay oo kaa go'an tahay in things getting things done in hawsha la qabto. Haddii organizationku doonayo in hawl loo qabto, waa inay jiraan meesha. Finally, ugu dambeyn, managers ku contribute waxa ay ku soo biiriyaan to employee productivity and loyalty. Shaqaaluhu inay noqdaan productive oo loyal ay noqdaan managers ka qayb ka ah. The way employee are managed, sida shaqaalaha loo maareeyo, can affect saameyn wuxuu ku leeyahay organization financial performance, waxqabadka maaliyadeed iyo macnaha faa'iidada shirkadda ayay saameyn ku leeyihiin. And managerial ability has been shown to be important. Waxaana la arkay managerial ability inay important u tahay in creating organizational value. Organizationku inuu noqdo organization value leh, qiimo leh. Waxaa la arkay markaa inay yacni managerial ability ay muhiim u tahay. That means waxa weeye shirkadaha fiican waa shirkadaha managerska fiican leh. Poor companies kuna poor management bay leeyihin. The functions, roles, skills of managers. Chapterka waxaan kula ku baranay functions, activitieska. Maana function, shaqooyinka, activitieska, taskska, roles, doorarka, skills, xirfadaha managerka ayaan ku baranay. Broadly speaking, markaynu si guud u hadalana, management is what managers do. Management wax kale ma aha, waa what managers do. Course-kan ama maadadan ama aqoontan la yiraahdo management-gu waa what managers do, waa waxay qabtaan. And involves waxay la xidhiidhaa coordinating, isku dubaridida, overseeing, kormeeridda ama la socodka, the efficient and effective completion of others' work activities. Efficient and effective completion others' work activities. Dadka kale others waa dadka kale, macnaha managerka maaha, dadka kale work activity-goodu inay markaa efficient iyo in effective completion ay jirto waayey dee waxa shaqada qabanaya ninka managerka. Efficiency means waxa weeye doing things right. Efficiency ku macnihiisu waxa weeye in marka wax la qabanayo in si fiican wax loo qabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa jiray, qofka muuminkii hadduu wax qabanayo si fiican buu qabtaa. Efficiency-gani, that means no wastage, in maximum output, minimum input, waxyaalaha waxa efficient baa la yidhaahdaa. Effectiveness means waxa weeye doing the right thing, talaabada ku haboon, shaqada ficilka haboon in la qabto. Labada arrimood waxaana waa very important for managers. Ninka managerkana labada arrimood waa inuu ku dadaalaa. Effective waxaad qabanaysaa inaanu noqon waxaan waxba tarayn. Effective waa inuu waxaanu wax tarayn. Ama ujeedadii iyo goolskii iyo hadafkii laga lahaa waa inuu noqdaa wax qabanaya. Dhinacan markaad wax qabanayso, you don't need to waste resources, ka khasaareen shaqaalaha inta loo baahan yahay ee macquulka ah ee hawsha qaban karta, qalabka iyo lacagta la isticmaalay, waxaasoo dhan waa efficient. Macnaha halkan tashiilis weeye, af soomaali waxaan ku leenaa efficient wax weeye inaad marxiso, that means in sida ugu fiican uga faa'iidaysato resourceskaaga. The four functions baynu ku baranay of management-iga waxaa ka mid ah planning. Planning waa maxay? Defining goals, establishing strategy and developing plans. Waa intaa. Planning-ku waa goals-ka inaad dejiso, inaad strategy-dii lagu gaadhay goals-ka samayso, iyo inaad develop gayso qorshayaal. Organizing-ku waxa weeye arranging, isku habaynta, and structuring, qaabaynta work shaqadii. Shaqaalihii, qof kastaa wixii uu qaban lahaa, qalabkii uu baahnaa, diyaarintiisii, amarrada iyo meeshii structure-kii loo kala dambayn lahaa. Leading iyaduna waa maxay? Working with and through people. Leading waxa weeye inaad working with people, inaad dadka la shaqayn karto. And through people, dadka aad sii dhex mari karto markaad shaqaynayso. That means waxaad adeegsanaysaa waa people, sida dadka loo shaqeeyo iyo sidii shaqadii loogu fushado waa inaad taqaanaa leading.
what motivates them? How motivate kraya? How to influence people to do their best? Arrimahaas laga hadlayaa leading, communication baa ku jira, and controlling. Tan u dambeysa waxa weeye, ninka managerka waa inuu wax control ah ee laga doonayo, in waxa uu qorsheeyay ma u dhicin sidii mise uma dhicin. Waxaa ka mid ah monitoring, inuu monitor kareeyo dadminis, inuu dusha kala socdo haddii alba kure, inuu baadho, inuu raadiyo. That's monitoring way. Comparing, inuu superpartiga qorshayaashii iyo actualkii. Correcting, inuu saxo work performance, shaqadii work performance-gana inuu saxa ayaa laga doonaya. Oo haddii wax qaldan yihiin, waa inuu wax qaldan saxa. Just maaha inaad ogaato un qalad inuu jiray, qaladka laftigiisa baa la doonayaa in la saxo. Correction u baahan wixiiba. Maxaynu kaloo ku barannay? Waxaynu ku barannay roles, baynu ku barannay functions-ka waa kaas. Roles-kana waynu barannay. Roles-kana waxaynu waa doorarka uu ciyaarayo qofka manager-kii. Marba koofiyad buu xidhanayaa, marba meesha iyo hawsha iyo halka uu marayo ayuu qaadanaya koofiyadeedii iyo kabaheedii. Managers managerial roles waxaa ka mid a interpersonalka, which involve la xidhiidha people. Interpersonalka dad maqsho waa wixii la xidhiidha dadka, and other ceremonial ama symbolic duties ama waxyaalaha ceremonialka magac ahaan iyo calaamad ahaan shaqooyin. That means xafladaha waa inuu ka qayb galaa, waa inuu dhalashooyinka, waa inuu dabaaldegyada, arrimaha noocaas community-ga uu ku dhex jiro ee ay ku taalo shirkadu, in haddii ay wax jiraan shirar oo kale ka qaybgeli karo. In symbolic macnaha waxa weye inuu sumaddi uu yahay sumad. Waxaa ka mid a ba figurehead, inuu noqdo sawirkaas, inuu noqdo leader, inuu noqdo liaison xiriirihii. Kaas waxaa la interpersonal. Intana waxaa la xidhiidha marka dadkii. Informational baa ka mid a roolka, which involve wuxuu la xidhaa inuu had iyo goor managerku collecting ururiyo, receiving helo, disseminate faafiyo information, macluumaadkii xogta. Waana waxaynu waa monitor, disseminator, and spokesperson. Saddexdaasayn kanli iyadana information roolka. Kan u dambeeya decisional roolka waxaynu, which involve wuxuu la xidhaa making choices, inuu managerku sameeyo choices, doorashooyin, inuu wax kala xusho, kala xulasho. Okay, taana waxaynu markaa waxay entrepreneur, inuu changes iyo isbedelada iyo waxaa samayn karo. Disturbance handler, inuu noqdo qof had iyo goor mashaakilaadka xallin kara. Inuu noqdo resource allocator, khayraadka ama resourceska iyo hantida shirkadda iyo qalabka iyo shaqaalaha, inuu noqdo cidda allocate garaynaysa. Who's getting what? Cidda gaadhiga shirkadda kusoo biira yaa la siinaya. A negotiator, waa inuu noqdaa wada xaajoodka cidda samaynaysa had iyo goor suppliers-ka iyo customers-ka iyo dadka kale iyo shaqaalaha cusub ee la qoranayo. Waa negotiator-kii weyn, ciddii la gurgurtamaysay, la xaalisay. Roles-ka markaynu ka tagno waxaa jira iyadana skills of manager. Waxaynu yidhi markaa kantis managerial skill, ninkaasaa markaa proposal-kaana keenay. Wuxuu yidhi shaqooyinka ninka managerka waxaa laga eegi karaa dhinaca skills-ka uu u baahan yahay, managerial skills-ka xirfadaha uu u baahan yahay. Inkulul waxaa ka mid a inuu leeyahay technical job specific knowledge and techniques. Shaqadan waxaan uu ka shaqeynay uu manage garaynayaa, ma uu leeyahay aqoon farsamo ahaan, aqoontan ma garanaya. Interpersonal ayaa ka mid a ama human skills inuu leeyahay. Ability waa inay jirtaa awood, karti to work well, inuu si fiican ula shaqeyn karo with people, dadka. Maya qofkan qof dadla dhaqan ah oo dadla shaqeyn kara. Conceptual baa jira, inuu yahay qof xagga maskaxda ka shaqeyn karo oo intelligence-gusu fiican yahay, oo ah ability in maleeyahay karti to think uu ka fikiri karo, and express uu ku fasiri karo idea fikirkiisa. Technical skills baa iyaguna marka technical skills-ku are most important for lower level managers. Dadkan lower level managers-ka waxaa very important waa had iyo goor inay yeeshaan technical skills, because iyaga production-ka ku jira, iyagaa mashiinada isticmaalaya, iyagaa shaqaalaha wax soo saarka iyagaa la involve garaynaya. Marka technical skills-kaasi waa very important. Haddii aanu qofku isagu farsamadan garanayn, dee shaqaalihii ma tirin garayn karo, waxna uma sheegi karo, wax ma tilmaamin karo, maagi karo, because isagii ma waxba garanayn. Why? Conceptual skills. Conceptual skills-kuna are important, waxay muhiim u yihiin for the managers. Dadka maamula xagga sare jooga waa inay yihiin
conceptual waa inay garan karaan how the various parts of the organization work together, qaybaha departmentada shirkadu sida u wada shaqeynayaan, kombaniga iyo environmentka uu ka shaqeynaya sida u wada xidhiidhaan, iyo saameynta isku leeyihin. Interpersonal skillsku ama human skillsku laakiin are equally important, dhammaantood waa muhiim bay u yihiin for all managers, dhammaan maamulayaasha oo dhan. Okay, the factors that are reshaping and redefining the management shop. Arrimaha kale inaan kaga warranay chapter-ka waxaa kamid ah arrimaha reshaping, qaabeyn, dib u qaabeynaya, redefining, dib u qeexaya shaqada ninka manager-ka. Waxaan yidhi the changes impacting manager's job include arrimaha saameynta ku leh ninka manager-ka shaqadiisa waxaa kamid ah global economic and political uncertainties. Global economic, dhaqaalaha caalamka, political uncertainties iyo siyaasadan aan la xaqi la hubin meel iska nabdoon ayaa hadda dagaal ka dhacaya, qax ka dhacaya. Dhaqaale adduunka uu isku xidhan yahay, haddii waddan uu wax ka dhaco wax laga yaabo waddamadii kale dhan buu saameynaya. Changing workplaces, shaqooyinka goobihii laga qabanayay oo isbedelaya, waxaa laga yaabaa in Maraykanka shirkad ku taallo in shaqadeeda laakiin ay Hindiya lagu qabanayo. Ethical issues baa jira, arrimo xagga anshaxa iyo dhaqanka. Taasmiinis waxay shirkado badan ayaynu aragnay oo nimankii maamulayay ay dhaceen oo dadka been u sheegeen oo markii dambe la waayeyba wixii ay sheegayeen. Security threats, macnaha chief of check dii af Soomaaliga chief of check baa dhacday. Hadda security threats baa jira, waxaa jira xaggii nabadgelyada halis badan baa jirta, qarxyaa dhacaya, adeelba ku ruuyo jabhadaha meela ka dilaxaya. In arrimo noocaas oo badan oo baa jira xaggii security, even xanuunadan jira ee COVID-19 waa lamid. Change in technology baa jira, technology inuu isbedelaya. Sidaa daraaddeed qofka manager-ka ah shaqooyinkiisii waa in dubba reshaping iyo redefine loogu sameynaya. Macna waxaan oo dhani reshaping bay ku sameynaya iyo redefine. Managers waxaa la doonaya waxaan oo dhan inuu la diil karayo. Managersku must focus on customer service. Managersku waa inay focus ka saaraan customer-ka, because waa your employee attitudes, mowqifka shaqaaluhu iyo behaviorkooduba play wuxuu ka ciyaaraa a big role, door weyn in customer satisfaction, customer-ka raali gelintiisa. Okay, halkaa meesha waxaad daadminaysaa ninka manager-ka waa inuu I'm the manager, laakiin waa inuu ogaadaa muhiimadda shirkaddu customer-isku ay leedahay. Shaqaalaha oo dhan iyo isaga iyo cid kastaba waa inay focus ka saaraan oo ku dadaalaan customer satisfaction. Waa competition-kiina ugu badan yahay, customer-isku sidii hore mahay waxay noqdeen knowledgeable bay noqdeen. Sidaa daraaddeed waa in sidii loo soo jiidan lahaa ay ka wada shaqeeyaan. Managers must focus on technology. Waa inuu manager-ku xagga technology-gana focus ka saaraa, as impacts, maadaama ay saameyn ku leedahay how things get done, sida hawsha loo qabanayo in organizations. Inta technology cusubaa soo baxaya, inta qalab cusubaa imanaya, inta farsamo cusubaa imanaysa, marka taa laftigeedana waa inuu manager-ku had iyo goor waa inuu raadiyaa technology-ga cusub ee kusoo kordhay, waxaan u sameynay wadiga arkay imika isgaarsiinta, imise wax taleefan caadiga maqan, maxaa kusoo kordhay, waxaa kusoo kordhay emailada baa kusoo kordhaya, waxaa kusoo kordhaya taleefanada lagu hadlay, waxaa kusoo mediadii, social mediadii, waxyaala badan ilaa imika dee mobile money ayaa tee socda. Marka haddaad isgaarsiin leedahay mobile money-ga aanad garanaynin oo iska fadhido waa lagaa tegaya. Okay, managersku must focus on social media. Managersku waa inay focus ka saaraan social media-da, laana shaqadii bay saameyn ku yeelatay, because why this forms of communication, noocyadan communication-kuna are important, waa muhiim bay u yihiin, and valuable tools waxay u yihiin in managing marka la wax maamulay. Okay, managersku must focus halka marka waxa weeye taasina way nigi hore oo soo hadalay, yani internet-kan iyo Facebook-kan iyo WhatsApp-kan iyo waxyaalahan dadku ay isticmaalayaan sidii shaqadii saameynta ugu yeelatay. Dhinacna way ka fiicnaatay, dhinacna way ka xumaatay, dhinaca shirkadda way ka fiicnaato, shirkadda laftigeedaba ka faa'iidaysanayso si bilaash ama wax ku hayaysiiso ama iyagu ha ku wada xidhiidhaan. Dhinacna shaqaalihii they are very busy, odiga arkay dee iskama sheekaynayno maanta, qof kasta mobile ba hoosta ku haystaa, inta mobilekaas uu eegaya wax la soo dhigay. Managers must focus on innovation. Managersku waa inay focus ka saaraan innovation, casriyeyn, because why it's important for organizations to be competitive. Why organization waxaa lagu daan in all competitive innovation, waxa to do
differently inaad si ka duwan sida ay shirkadaha kale waxu qabaan inaad ku qabto si ka fiican, si ka dhaqso badan, si ka farsamo maa innovationkaas taas wey ayaa lagu sheegay. Manager risk must also focus on sustainability. Manager risk waa inaan uun eegin uun danahoodii faa'iidadii, waxa la rabaa sustainability baa la rabaa, joogteyn as business goals are developed. Marka business goals kala sameynayo, finally manager risk must focus on employee. Ugu dambeyn manager risk dadmin taa hore waxa laga hadlay environmentigii iyo shirkadda laftigooda inay survive growth iyo intaasina waa sustainability. Okay, maana social, economical, political intaba waa in ku dadaasha shirkadda iyo ku xisaabtanto. Finally ugu dambeyn manager risk must focus on employee in order for them to be more productive. Shirkadu waa inay shaqaalaheeda focus ka saartaa, laana waxa weeye iyaga way cidda wax soo saarsa. Marka si ay u noqdaan more productive waa inay trainingkooda, waa inay baahidooda, waa inay motivationkooda waxaas oo dhan baa inay sameeyaan. Okay, the value of studying management team kaasna waynu ku warannay. Waxaynu yidhi marka doonayso maxayad ka faa'iidaysaa inaad barato managementiga maamulka, maadadan cilmigan managementiga. It's important to study management. Waa muhiim inaad barato managementiga for two reasons, saddex arrimo: the universality of the management, managementigii oo noqday knowledgekan iyo skillskan managementiga waxay noqdeen universality, that means caalami bay noqdeen. Every organization, big or small, every type of organization waxay isticmaalayaan management. Planning, organizing, controlling, leading waa common, which refers to the fact that managers are needed. Managers waxa lagu baahan all types, sizes of organizations, dhammaan noocyada iyo sizeska organizations, at all organizational levels, organizational level kastaba, and work area iyo meel kastoo laga shaqeynayo, haddaad marketing ka joogto iyo haddaad accounting ka joogto iyo haddaad production ka joogto, anywhere meeshaad doonta joogo, you have to apply management skills and knowledge, and in all global locations. Sidoo kale adduunka meesha doonta ka joog, ama China joog, ama Mareykan joog, ama Ingiriis joog, the reality of work, shaqadan xaqiiqdeeda, taas waxa weeye you will either manage or be managed. Laba mid wey, ama ninkaaga ama waxaad noqon doonta qof wax manage garaya, ama alaa lagu manage garaynaya. Marka yaa fiican labada, you have to be, waa inaad barata adigu management, waa inaad barata even haddii aad cid kale ku maamulaysana, waxaad garanaysaa qofkan ku maamulaya whether he is success or good manager or he is poor manager. Tan ugu dambeysa, the awareness of the significance of work, waxa weeye managementiga sababta kale aanu baranayna waxa weeye significant rewards-ka ku jira, such as creating work environments to help people work to the best of their ability, supporting and encouraging others, helping others find meaningful and fulfillment in work. Taa horo ni soo sheegay waxaan, qofkani wuxuu sameynayaa, abuurayaa meel shaqadu ay noqoto happy habi ka dhigto, oo qofkii shaqaalaha environment-iga uu ku shaqeynayo waxaas oo dhan. Marka taqaan macnaha qof management-ka marka aad garanayso, challenges buu leeyahay management-ku, having to work hard, shaqada daran baa laga doonayaa, sometimes having more clerical than managerial duties, interacting with a variety of personalities, dad badan oo personalities-koodu kala duwan yihiin, wadna mucaamilaysa in being a manager, haddii doonayso marka inaad manager noqoto. Okay, termiskani waa wixii aan kusoo baranay, ereyadaas waa ereyadii ku jiray haddii alaba kuri chapter-keena: managers, first line management, middle top management, efficiency, effectiveness, planning, organizing, leading, controlling, management two roles, interpersonal roles, information, decision, technical skills, human skills, conceptual skills, organization, universality of management. Chapter-keeni koowaad halkaasuu ku dhan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay good understanding ama foundation what is management and why we need. Waa inoo chapter-ka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.